السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي آدي آدا إيه سلامة وحرجيني يا دمان في مناد في عمتين أنا الحمد لله إنت أدنى لجعشين ما أنت يعني قصتي مضبنا يا إيدين وضع ولا لك حمزة حبيب سين إن حمزة وحوكوش تقول يا قصتي في جدا مقال لها رجيسة آدي آد أيو الشقوي مكلا الدول وقفتها لكن نبقى مبانك سوق قضنا يا أوا معلم وحق ليها حرون أونلاين أه ولي يرهدو فالزين تريننج سنتر oo ma taqana waxyaabo badan ayuu online kaas ee dadka u fara ee barnaamijka maanta hadduu eebdeedmo aynu ka wareysanay maxamed waxa uu yahay qaabka dhaqaalaha loo maareeyo ee dabcan su'aashayda ugu horeysa xamdu waxa ay noqonaysaa in sidee ugu wanaagsan ayaa loo maareeyaa mushaaharaadka iyo maaliyadda qoyska soo dhawo bismillaahirrahmaaniirrahiim aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay marka koobaad ilaahay tabaaraka watacaala baan u mahadnaqaynaa mahadnaq oo dhan allah baa iska leh marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa shahiibe maxamed badqas oo aan u nahay marti iyo dhammaan fanbiskeeda iyo asxaabteeda iyo ummadda soomaalidu meel kastay naga daawanayso cidiyaadkeena fahmaysa intaa kadib waxaan kusoo dhawaan doonaa insha allahu su-aalaha ku saabsan dhaqaalaha horumarka shaksiga in wax laga tilmaamo mushaaraadkiisa iyo qaybtigiisa iyo waayo waxaa la yidhahdaa almaalu casabun xayaa dhaqaaluhu waa lafdhabarka nolosha dadka in la fahmo oo la hagaajiyo waxay la macno tahay qofka noloshiisu inay wanaagsanaanayso iyaga in la fahmi waayo isku buuq ka yimaadana waxaa macnaheedu tahay in wax fara badan oo dadka ka khariban ay sabab u tahay dhaqaale la-aanta ama faqriga iyo dhibaatada sidaa darteed baa cumar bin khadaab radiallahu canhu iyo caliba waxaa laga wariyaa inay odhan jireen law kaana alfaqru rajulan la qataltu hadduu faqrigu qof nool yahay waan dili lahaa aafooyinka iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha dadka uu ku sababo aawadi haddii aan wax la maarayn oo wax la hagaajinna totally waxaad ma hagaagaan marka su-aasha haddaynu kusoo dhawaano qaabka ugu habboon loo siqgarayn karo ama loo maarayn karo mushaharkaaga waxaynu leenahay walaal istraatiijiyado badan baa jira adduunyada dadka dhaqaalaha sharxa siyaabo kala duwan bay u dhigaan iyadoo siyaabaha kala duwan danta laga leeyahay ay tahay qof waliba inuu ta isaga u fudud ama isaga u sahlan isle malaha sanaad la qaadan karaysaa inuu adeegsado ilaa saddex istraatiijiyadood baynu odhan karaynaa ayaabaa loo samayn karaa marka waa isku mid qoyska iyo qofku waa isku mid qofkuna wuu samayn karaa qoyskuna wuu samayn karaa istraatiijiyada koowaad waxaa la yidhahdaa in gebigeedaba saddex qaybood ama saddex bakets un laga dhigo oo la yidhaahdo masalan boqolkiiba lixdan boqolkiiba soddon boqolkiiba toban in sidaa laga dhigo boqolkiiba lixdan la geliyo waxyaabaha asaasiyaadka noloshu biilka dee kusoo kiradii le masruufaadkii caruurta le waxbarashadii le boqolkiiba lixdan in waxyaabaha lagu bixiyo boqolkiiba soddonna lagu bixiyo waxyaabaha iyaguna mustaqbalka dhow ah ee qofku laga yaabo dhibaatooyin kusoo baxa waxyaaba aanu filanayno dawaari waxa la yidhaahdo kadis ah inuu ugu talagalo boqolkiiba tobanka kalena uu ugu talagalo safe ama kaydka la yidhaahdo waa kayd wakti dheer leh oo kaydka wakti dheer waxaa loo jeedaa sanad oo kale laba sanad labadku ururiyay wax gaadhaba inuu haddana isku dayo inuu intaa investment ku sameeyo oo uu maalgashi ku sameeyo uu kobciyo taas waa istraatiijiyad ama waa qaab waxaa kale oo jirta qaabka labaad walaalo in ilaa shan bakat laga dhigo oo la yaryareeyo tafaasiil badan loo sameeyo dad badani waaba ku cuslaatayo waxay yidhahdeen way tafaasiil badan sintahay boqolkiiba shan iyo konton in laga dhigo asaasiyaadka nolosha boqolkiiba tobanna in laga dhigo qaybka dhow boqolkiiba tobanna laga dhigo qaybka dheer waxaad haysaa markaa shan iyo todobaatan halkaa boqolkiiba tobanna laga dhigo waxaa la yidhaahdo tacliinta iyo waxbarashada oo qofku inagu soomaalidu unbaa taqaana waxbarasho inta la wado la wado la joojiyo la yidhaha waxbaan barta adduunyadu waxay ku kala tagtay waxaa la yidhaahdo in wax la barto si weligeedba ah sida keliya guusha lagu gaarana inaan waxbarashada totally laga harin ee ay noqoto qayb ka mida nolosha qofka boqolkiiba tobanna waxbarashada loogu talagalo boqolkiiba tobanna loogu talagalo waxaa layidhahda tarfiiha ama iska raaxaysiga nafta biniaadam ka maari mayso mar walba iyo dab kuma jeysanayso mootaay mararka qaar wuxuu isaga daanaya qofka iska soo dalxiis tago yar nasiso boqolkiiba tobanna taa la geliyo boqolkiiba shan baa soo haraya boqolkiiba shan taa sadaqo iyo khayraadka lagu bixiyo waa jiraan dadka qaar oo komentiyada iyo ku qorayay boqolkiiba shan sadaqada waad yaraysteen sheekhow
لكن جودهان وبرنامج خاص وبرنامج كله قاب كوجودن بيا صدحات وضبط كميت من تيجي تشوكتين تاعه هين أنا ضبط كين يعني كوا ضبط كين قرشه ولا وين اللي راح ضبط قال كيف الله تنو بروح حق صقرة ما صدقنا كان صقرة بشهر علاوة واحد كتكاسي شحال صقرة لي إيراق كسر ما لهم كان صقرة شيء يصير كسر قال بقال كيف الله شايفين كسرنا كيدي أدنى عتقل لي قال كيدنا يلا طبعا sababta loo kaydinaya marar badan iyada naba ka way dhaafta ee hadii la ururiyo waraaqum bay ka noqonaysaa laakiin marka la ururiyo waxa ugu la isku yargeeyay in haddana lagu sameeyo wax laada istimaarka ama investment in lagu sameeyo maalgashi maalgashiguna wax waaweyn ma aha adinka xareer bal maalgashada xayalaha yaryar isku kobca oo qofku ka sameeyo passive income waxa la yiraahdo meelo kala duwan oo dakhli yar uu ka soo galo ayaa dhaqaalaha lagu gaaro sida uu leeyahay جاك ما مؤسس علي بابا طريقة كلية هم أنت من اللي يقدر يروح ويجي يكون ككل هذا رفاض الله قصة مية يكون كلاعبنا مسكح الله قصة مية يقولي يكون كاهر بيل قصة مية سنة قبل مية أجلس صار مالي واحد تجارين بهالفاصة عطوه وين هذا كي ما نسي أي كل رجال عند الكتاب وهم والله صار فاصة مركز أديد إن حزو مركز أديد إن شقق ما بلابت كلية دكارات بلاد ما يصير طبعا قف عن السوق الزالي يجي سأنا قيمي سبب تنهارته وحده رمائي فسواء وهم قف هذه السوق قيمة ليه هاي بلا مشروع حقوق بلاد كرا زيرو بالات حقوق بلاد كرا مش هكون تقول قصة كنت لا أقابل هاي أوكي وهم صاير بس قارو حقوق علوس بشهيدة إلا لا بقولك بس لا بقولك بس لا أنا حقوق علوس بكافح قارو يا شن بقول باي سوق الشيء شدين الأحبة سوق أرثا وحير في عن في هذا في ربع بقول ليه ده بكافح في الجرنة يا وين الجرنة يا siyaasada fudud baad dadka ee tusala yiraahdo ama calculator kala laga tusaya ama meel kale laga tusaya si qof kasta oo mushaharkiisu inta yahay uu ugu salaayn karo laakiin hadii ba kun ka ayno tusala ahaan ka soo qaadano kun doolar hadii qof mushaharkiisu uu yahay tusala ahaan waxaan oranaynaa 50% waa 500 dollar 500 dollar waxa ku salaaysa noloshaada caadiga ah kadib marka qofku uu xoolo guriga kiradiisi cuntada tabaan waxaa laga yaabaa qofku ilaahdo gurigayga aadan ahayn baynta waa shee hata hadii ku laba wadaa u furan markaa haye dakhligiisu ma gaaray guriga uu degan yahay inuu iskaga baxo oo guriga ka yar u raasiyo haye waa qodob ma yana inuu sameeyo isagu dakhligiisa inuu kordhiyo oo halka uu ka shaqo kariyo ta ka tago bilinka hore mesela shaqo kariyo ta ka tago inuu isku dayo inuu sameeyo income kiisa inuu badiyo waayo adduunka waxaan xisaabsanay ma jiro kullu shay adduunyada oo aragtayo waxa xisaabsan 0.01 sax marka in nolosha aad ka indhaartirto indhaha xaba qofku ka marsado ilaahdo xabayga ma gelin wallahi waan iska unsi un baa u socon ma shaqo wax shaqeynaya maaha marka horta 550 dollar uu qofku ku saleeynaa noloshiisa ku saleeya kiradiisa leerkiisa biyaha meelka caruurta oo 550 dollar ku saleeynaa haddana uu gaarayni labada wadamid baa wada in dib ugu noqdo masaafiftiisa aad ka badan uu jabiyo guriga qaaliga uu galo guri ku filan uu galo mushaharka badan uu isticmaalo uu iska koobo danta laga leeyahay leeyo isaga uu u bisay inuu habaysto oo ibn aadam kale aanu ku tashanay tiisa uu ku tashanay la doonayo boqolkiiba 10 kale markii halkaas shan iyo konton degno $100 oo kamidana wuxuu gelinayaa waxbarashada horumarkeeda isaga xaaskiisa cuduurtiisa $100 kamid ah waxbarashada iyo horumarinteeda iyo inay kor u kabcaanay marba wax bartaan
أول كلام واحد يقولين يان وحلا إلى هذا كيف كفب كيف كفب وراح نيجي إنه هذا investment فكرة قصنا يا هيك بدأ كله كجلي يا وقال ده الله كله كجلي يا كيف كدو كيف كدو وكجلي يا مركز سجاد بقولي خمسة ضربة هذا مرة شن بقولي خمسة نيس ده أنا سجاد بقولي خمسة طيب لما سعتي كيف كبرنا investment تيجي نصدق يعني أصلا مش هيجمي وقال ده الله كله حكوس سمين يا وحلا إلى هذا أصلا هذا أصلا شرح لي ترفيه مرتاح وإيمانه كا صاحب فيها صوش حاريا إستجا تجبا هني وشكا مالها مالها سجسير مثل مالها قارك حكوس على وين تها بقول كي وشن تصاها بيا كنتم دولار ويا كنتم دولار ويا إلهي جرتي حول الضحى أو قرابي في جت في هو يبي يبي يأهل في ذا خصي صح هذا ذكر استمر كلا ما يلف في الميل في يولا آدم يسوي بيت كيس بيت ده هاي يهين هو يدي لما راح وشيء يو أفضل الصدقة ويا والد كيسة قرابة دي سكلا مدة كلا سوما رجع العاون أيه أبى راح يبدا شيء كبع يا كذي كذا وإذا جرت هيران ذكر ما مجتمع لنا قف كنت من دولار بالوال بس تشوف تاس صدقة ولا بح صح رأت صالة ولا قصة حرام كل يا كي دولار ما هتنت إيه حمزة marka waxyaabaha een kaabaya ama kalmeynaya ee loo adeegsan karo kaydsiga maxaa kamid ah ma in sadka qofka ama maskaxdiisa iyo habo fikirkiisu waa dariiqa koobaad ee uu ku gaari karo ama uu ku heli karo inuu iska saxo hab fikirkiisu inuu kayd wanaagsan ama waxyaabaha qaar kood uu wax ka dhigan karo mushaaqi marka habo fikirka laba masalada uu saxayaa labada masalada koobaad uu saxayaa waxa weeyaan een إنه مسؤولية النفسي تستغو قاته ومرى البدن بان كوع العليا قاعدة النجاح قفين يقول يستو إنه وحمق ضوء إنه وحسوقها قاقا فقال كيبا بقال وحا السبب مسؤولية النفسي سا فقال كيبا بقال إنه قربه تفاته ونعدك لو حدك السجن إنت إلهي سجن تبارك وتعالى علمي يا أود يا أقوان يا أهل إنت إلهي سجن قفل الكتر الشضاء تامر الكتر الشضاء إسكا إلالي إنه تاتاقو ميرك لأ مشغولة يعني ما يسكي يسوح كوعة ونيا أما مسكح لي يسوح كوعة ونيا إنه بهايفير كان السلوك وحلي له قابل دقة كيس من هجاجو قابل دقة كيس مركو هجاجنا وحي انعكاس أما جيبو صار نقول فا نلاش يسعاد جل الله يسعاد يسعاد جل قلوا كلام هذا وآدم هجاجين يا ولاد ما نسكت أما مسكح خصوصا من وحويان يعني ووحلي له قف مركو سعادة ده يفرح كده دلهم يلا شكيس مسكح لي صهارما بيسود يسعاد ده عامة marka uu mas'uuliyad istareensiinayna hormoon iyo dheecaan kale soo dhigo bisha kowdeeda ilaa dhamaadka bisha qofku waa inuu istareensiyaa waxa la yiraahdo hormoon mas'uuliyad mar walba inuu mas'uuliyad saaran ka fikiro si bisha bilowgeeda ilaa gabadhaadeeda isku nooc uu ma garanaysaa uu wixiisii u isticmaali karo hadii kale sida marar badan dhacdo bisha bilowgeeda hormoon saacad uu qofku dareemayaa maalmaha ka wada bisha ilaa 17ka bishana waa faraxsan yahay waa qosliyaa oo dheelada fadhiya shahiyo tobanka bisha wixii ka dambeeyana telefoonkiisa laba soo garaaci kara qof uu ku dagaalayaa waa qof soo waaya sayo wuxuu sameeyay wax la yiraahdo inuu dibas qaato halka ka deynta halka ka deynso bishii kale soo gaarin mushaharka ku shaqeynayay buu sii dhameynaya mararka qaar mushkilad weeyaan way dhacdaa ha mushkilada laba shayga labaad ee walaal qofka ku anfici kara taas waxa gimaan dadka shayga labaad ee qofka ku caawin kara inuu sayfin amma hantidiisa wax kala haro oo qorshihiisa dhaqaalihiisa wajajiyo waxa kamida waxa la yiraahdo inuu aad u eego ama aad u qorsheeyo noloshiisa shakhsiga ah waxyaabahan suluugiisa qaab dhaqanka waxa la yiraahdaa dadka qaar balwad waxay ka noqotaa waxa la yiraahdo soo iibsiga wax soo iibsiga balwad ka noqoto waxa la yiraahdo kana qodobka labaad inuu balwadaha naftiisa ay barato ka taro sida saaha loogu xaraarado soo sigaarka dadka cabba ugu xaraarado ana qaata loogu xaraarado si lamid ah ayaa waxa loogu xaraarada qofku inuu soo market karo suuqa soo mar wax soo iibsado supermarket kan galo oo kan iska iibsado oo wax loo xaraarado soo qofku naftiisa waa inuu baraa in waxaanu u baahnaa inaanu soo iibsado lana markasta oo waxaad u baahan tahay waxaanad u baahnaa inaad soo iibsato waxaad iibitaa baa leed waxaad u baahan tahay waa qaacido markasta soo iibsato waxaan u baahnaayn isagoo aan haysan waxaad u baahan tahay baad dadku iibinaysaa suuqa geed qof markuu suuqa galayo suuqa tagayo waa inuu ku tagaa qorshe iyo xidda uu ku tagaa
wuxuu soo iibsanayaa ay ahaato waxa uu qorsheeyay oo markaa hagaajiyay shayga la karno waa saddex ama qodobka saddexaad ee qofka caawin kara ama ku caawin kara inuu shaygiisa sameeyo waa inuu meelo siyaabo adag haddii qofka naftiisi uu xallin kari waayo naftiisi uu hagaajin kari waayo meelo adagoo laasim ku ah waa inuu adeegsado shayginka sida laba qodob oo meelaha jamciyaadka leh hagbadaha qofka haduu hagbad galo dee waa wax laga rabo waajib marka ilaaba ilaa uu ku qasban yahay inuu ku bixiyo adduunka odhan way ka jirtaa dadba luuqad gaaraba u yaqaanaan waa sistamyo macruufo la yaqaano marka inuu hagbadaha ka qayb galo haddii aanu naftiisii awoodi karaynin inuu isagu meel account samaysto lacag bixto waa inuu hagbad galo qodobka afraad in odhan karno qofka u anfacaya waa waxa la yidhaahdo waa inkastoo mawduuc aad u ballaaran tahay laakiin daynta usuul ahe wax soo gelin tusaale isaguu kari waayo inuu wax dhigto wuxuu soo iibsanayaa dul ayuu bankigii iibi koranaya dul buu bankigii iibi koranaya deeta wuxuu ku qasban yahay dhulka lacagtiisi inuu bixiyo soo maa markuu bixiyo aakhirkii dhulkaasi wuxuu noqonayaa hanti u hadhay haddii aanu sidaas sameeyeenna maxay ku bixi lahayd shaahdaa la cabay maxaybaa halkan maray intanaa sida noqotay kanaa ka noqday marka istraatiijiyada afraad walaal ee awood kaalmayn karaysa ama ku caawin karaysa inuu wax dhigtaa waa inuu daynaha nooca kala laba nooc daynihi nooca uu wax ka faa'iidaya asalka ah ama guri uu iibsaday ama dhul uu iibsaday adigu wax haraya oo hantiyo adag waa inuu daynsado aad iyo aad baan uga soo horjeedaa inuu qofku daynta geliyo waxyaabo baaba'ayo waxba kaga soo noqonayn sida iphone baan soo iibsaday laptop baan soo iibsaday maryo qurux badan oon dadka iska tusaan soo iibsaday maryo qurux badanaan soo qaatay dabcan dadka uma noolo bu waxyaabaha dadka inta badan lu gooyo walaal waxaa ka mid ah inuu u nool yahay ummaddu maxay tahay ummadda maxaa ka galay kiisa inuu meel dhigtaa ayaa ka horay waa sax qancinta ummadda waxaa waaye haddii aa isku daydo way ku luminaysaa shaksiyadaada iyo marka way mahadsan tahay xamsda su-aasha kaloo ku weydiinaya waxay tahay marka lacagtaa markii la aruuriyo sida aa sheegtay oo mustaqbalka fog ah sidee ayay dadku uga faa'iidaysan karaan mise waa dib inay u cunaan sax su-aal aad u muhiim walaal arrin badan intaasi dad badan bay ka maqan tahay urursan mooyaan urursada uu ka helaya oo saxbuu leeyahay laakiin waxaan isweydiin maxaa ka dambeeya urursada lacagta marka la ururiyo dariiqa keliya leeda waa in lagu sameeyo investment waa maxay waa inuu lacagtani kuu shaqeyso dirhamka waxaa la yidhaahdo ama shilinka ama halka dollar waxaa la yidhaahdaa walaal waa khaadim mutiic waa shaqaale daacad ah halka dollar adduunyada waa laga yaabaa dadka kale kuu shaqeeya in kaa caajisaan ama laakiin $100 haddaad meel si fiican u gashato waa kuu daacad boqolkaas waxa u diratay uu soo saaraya haddii qorsho fiican loo sameeyo sidaa darteed qofku lacagta uu keydiyo wuxuu ku sameynayaa investment iyo maalgashi hadduu ku sameyn waayo laba arrimood baa ku dhacaya lacagtii kow lacagtii uu ururiyo waxaa ku dhacaya waxa la yidhaahdo tadafum sicirbarar oo toban sano ka hor iminka tobanka kun ee dollar maanta waxay jarayaan iyo toban sano ka hor waxay jarayeen dicir iyo dulba isku yihiin iskuma dhowa marka lacagtaad ururiso bankdi inka buuxiseed qorshe u samayn weydaa way qiimo dhacaysaa oo qodobka koowaad qodobka labaad ee ku dhacay waxa weeyaan ibnu aadamka waxaa lala lamaaneeyey baahi baa lala lamaaneeyey lacag iska taaltaal loo bilaa qorshihii midee ma jirayso baahidii way rifaysaa ood u baahanaysaa ilmaha xanuunsanaya halkanaad laacaysaa lacagta inta baaba'dun bay noqon marka weyga keliya ama dariiqa keliya ee lagula dhaqmaya lacagtaad ururisay waa in la sameeyo investment iyo maalgashi okay maalgashi markaan idhaahno haddaba dadkii waxay ka fikirayaan soomaalidii shirkado waaweyn in lacag lagu darsado meelo waaweyn ad raadsato taa lafteed in la saxaaday walaal u baahan tahay investmentigu inkastuu isaguna dee xiisado gaara aan ku bixiyo aan sharaxyo gaara u sameeyo laakiin hal qodob unbaa halkan igala gudboon oo ah sida waxa weyn loo maalgashado ayaa waxa yaryarna loo maalgashada baahiyaha hareerahaaga yaalla eeg cid kaleba adaan ku darsanin kunkii dollareed urursatay isku day inaad kunkan dollar dhaqaale ka samayso ka shaqayso tusaale kooban nin baa wuxuu ugu yidhi maalin waa muhiim inaan soomaalida iyo tusaalayaasha usoo qaado dhexdooda ku nool wuxuu yidhi waxaan ka faa'iidaystay qaacidadaadiyo intaan in yar isku ururiyey buu yidhi hagbad yar baan galay waan isku soo ururiyey $2000 bay noqotay
$2,000 waxa ku yistay buuri bacaat ama gaariga yar garanayo waxa taqaanaan mootada koofur ma garanayo wax laga ilaawo gaari bacaat ma xilay ah gaari bacaat tiyada jali bistay buuri way shaqaysaa lacag yar bay soo saartaa ama halkii aan shaqo taga iyo dakaa wa investment tiga la sheegay waanta haddana macaamil xoolo ayagu sameeyaan wax yar kala sameeyaan oo kulciya grow buu qof sameeyaan marka inta yar la isku biirbiiriyo la isku biirbiiriyo baa hadhow soo qof waxa uu sameeyaa dhaqaale weyn haduu heli karayo oo u garanayo stock marketka ama suuqyada la maal gashado haduu barto waa xirfad halka horas baa ku filan qof si fiican u qaato oo xoogo ku dadaalo taa inta soo shirkadood buu heli karaya oo maal gashado boqolkiisa doora ku maal gashado aramco shirkadda suuudiga shidaal ku maal gashan karaya twitter ku maal gashan karaya facebook ku maal gashan karaya marka waxa lagu kala xariifsan yahay dadka qaar kood waxay maal gashan karaan cryptocurrency-ga lacagaha ku xalaasha abu maal gashanaya lacag yar oo buuran baa la gelinaya markay dhaqaaqado dadweynaha iibinaysa lacag fiican baa ka faa'iideysa waxa ay fara badan baa walaal maal gashiga loo sameyn karaa waa in qofku ku dadaalo maal gashi waxa soo dhana wuxuu ku keenaya qodobka aan kaga baxay wax weeyaan waxa soo dhana wuxuu ku keenaya qofku mar walba uma baahna in la filmaamo qofku marka hooyadii koriso dee socod la ilaa salaad suuq u gala maalin walba qofka hadii la tilmaamo la ilaa hebedo halkaa u socon noloshiisu nolol ma noqonayso marka qofku walaal wuxuu u baahan yahay hadduu rabo inuu nolol dhiso dhaqaalaha inuu bartaa waa lagama maarmaan marka la iska dhigo culuumta takhasus su'aashaas aba ku soo waday marka dhaqaalaha barasho gaar ah waa ognahay jaamacadaha loo tagaa waa lagu takhasusaa ma taas kaliya mise qofka iskiis ayuu isku bari karaa walaal adduunku hadda saad ogtahay waxaa jira soft skills ama xirfado la fududeeyey nolosheenu hadda maanta walaal waxaad u baahan tahay inaad ogaato nutritionka nafaqadaada adigaa u baahan kidaa dhakhtar iyo takhasus iyo uma baahna adigaa shaksiyan waxaad ugu baahan tahay ogaato maxaad cunaysaa cuntooyinkaaga maxaa haboon maxaa habooneyn adigaa waxaad u baahan tahay dhaqaalahaaga saad u habaysan lahayd u kala maamulo lahayd adigaa waxaad u baahan tahay inaad ogaato first aid-ka ama gargaarka deg dega ee caafimaadka oo ilmahaaga naqasku haddii ku dhagay saad uga saari lahayd marka takhasusku haye harsanaadee waxyaabahan asaasiyaadkee nolosha ku dhisan tahay waa lagama maarmaan qofku inuu barto bilaash buu ku helayaa koorasyo bilaasha buu helayaa youtubeyadu videos ka helayaa inta qofku maalayacniga ku foorado waa inuu marba yar qorshaysto course waxaa laga yaaba inuu iibsado wax yaroo toban laga siiyo $100 baa laga yaaba inuu siisto course yaaba oo noloshiisoo dhan wax badan ku kordhiya oo dhaqaalihiisoo dhan hagaajiya indhaha u fura course kala laga yaaba $20 $30 siistay in nutritionkao dhan iyo nafaqaadka reerkiisii wixii wax tari lahaay oo dhan uu fahamsiiyo marka markasta waxaan idhaahdaa oo dhalinyarada iyo dadka igu xidhaan u sheegaa dhaqaalaha inay bartaan waa aasaasiyaadka noloshooda liannahu dhaqaalihii wuxuu ku dhisan yahay noloshii ku dhisan yahay inuu bartana ma looga doonayo isagu inuu ku takhasusu soo barto cilmiga dowladaha lagu horumariyo dhaqaalaha bangiyadu siday u dhaqaaqayaan dee qofkii ku takhasusaya waa halkeeda laakiin qofku inta isaga qusay wixiisi ku kala soconaya inuu bartaa waa arrin aad iyo aad muhiima sida dee diintaba loo yidhaahdo waxaa jira maa laa yasacu jahluhu waxaa jira culumta shareecada waxaanay qof naba u habooneyn inuu jaahil ka noqdo inuu sheekh weyn oo caalimo noqdaa shardi ma aha ee waa inuu garanayo cibaadooyinka saxa kaga baxsa dhaqaaluhuna saasoo kale qayb noloshaada taabanaysa weeyaan fideyoyada ka hadlaya casharada koorasyada hal laba ugu yaraan waa inuu qofku qaato si fiican u fahmi karo sida uu u habaysanayo dhaqaalihiisa iyo sida uu markaa u kala wadayo xamza dadka qaar waxa ay leeyihiin kaydsiga miyaanu ka hor imaanayn qadarta iyo kalsooni lagu qabo arsaaqda alle ee danka walaal waxaan iga jawaabayaa horta cid aynu ku dayano nebi maxamed ba calayhi salaatu wasalaam inoogu mudan oo qudwadeennii iyo ku dayashadeennii ah waxay caaisha tilmaantay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu reerkiisa u samayn jiray kayd muddo sanada axaadiis saxiixay ku taallaa marka waa sabab ka mid a asbaabtii nolosha hagaajinaysa ee qorshanaysa oo la qaadanayo culimmaduna qaaciid ahaan waxay u dhaahdaan al-akhdu bilasbaabi laa yanfi tawakul qofku inuu sababtii dhibaatada uu kaga badbaadi lahaa qaataa tawakulkii ilaahay lakala saaranyayey iyo qadarkii lagu kalsoonaanayay meesha kala saarto nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ilaahay u ballan qaaday inuu ilaalinayo oo ilaahay u ballan qaaday inuu dhowrayo haddana marka uu dagaalka gelayo wuxuu gashan jiray
مصر باشي مدحة إذا ويسكجا إلى ليو دبكة جارية يو مشكلة جارية بكا وحيلو لأنه ولا فهم خلطاني وفا كتيرا إصلا آخر إصلا إصلا آخرين يو هلكا آد بالله وشن برنحضي إصلا آخر إصلا آخرين يو نصوص طعام الدليل لغا كسا أراري قدرك يدليل لغا كسا أراري الشقة طقة إيا كفتنا اللي انت سوى حديث دا سوى أراري النبي عليه السلام دفتو كل يريقنا نيري وحشقيتان وحكفران وحو قوغا معلان انت سوى الدليل لغا كسا أراري إن إلهي اللي ترسارتو إلهي اللي يسكو ديبو مكا إصلا آخر إصلا خلط كتلا علماء إصلافتيو حكم دا الإمام القتال صحو يري دليل لغا كسا أراري توقل في إلهي ثارتكو وقلبه دليل لغا كسا أراري لشقتها وحوارح لأي حبنه مكا قف جيو حلو قد هاي هاي دليل كسا أراري لإلهي سكو ديبو دليل كسا أراري لقدر كرم إثناده وإيمانك دليل كسا أراري لشقة إثناده دوائن هردلك قوة وقلب وقلب إنه هرور كيف أنت تدق شقتك يعني اثنين تجيل هوس تدو إلى هذا مثل عوري لهذا إلى هذا قدري ها ما كان أكدي في أوي ما نجح حتى قرآن شو سلا ما قرآن شو إلى هذا حقوق قدري وصح لكن سبب أك مركع مثل عاوة إلى هذا حقوق قدري عشرة مثل تصال أهم وقدر كان دوني أنا يرتهم نه عشرة إلى هذا حقوق قدري أكثر حقوق صوت على صح نباستا إلهي وكوك الدري وهذا كوت الله أيوة وقرشة إلهي كسيء ما هي لكن أبغى أنت هاي أنا صلبت اللي قلت لي الله تنادى وفر حالته قادر يو قادرته حسيت الناس اللي بلوت بس تاني أفكر في قرنته وين قف السبب لي ما أدري سبب كيوم بمرنا صغيرة أهينا من غاز وقادرته مرنا كبير وأنا سقطت وهالك هذبت ب ابن هذا بقيس كوي ما أنا يا أختنا يا أختي صار دوم ندي كذا قاعد ما شاء. قدام بنتي إن حمزة إن بهذا الشيء بس دفع إن مثلاً أصحاب دخان إن لنا عام إن هذا موضوع أنا كهربائي بهذا الشيء. وح الشيء ليا وعن كذبت ليا قفكو ولا ليال أنت وكل حساب ثمية وح تجربكوا قاعدي. badan oo macallimiina ka dagaystay qubarka oo gaadhay cidalka ku ogaaday aan warka inay tahay Soomaalida dhibaato ugu weyn ee dhalinyarteen xagar daaminaysay lugaha ka xadbay gacmaha ka xadbay mushkilada ugu weyn ee dhalinyaradeena haysta waa inay hamigoodii galiyeen ama ay isku haleeyeen cid maqan farisul ahlam waxay dumar kooran jireen min gees iyo faras lataa in ba aakhirka kursan doono la garanay nooc uu yahay had iyo dumar ba خاص ده ولا اللي يدك وحيان قف ولا بنا وشكو هلاين يا عيد آلو جراني من قاف كأي بس شوابي دون تسكو هلاين فيه إنه يسقو يسقو تشرد يسقو اسمه ده يسقو وحيان يسق جيجي هذي اللي ما عندش كرا خاص على قد الحي سك استاد قف كأوش شرطة ما وش رح دنا واحد مودا قدرات يأوده يسق إلى هاي كري من على أم وقنن أهل السنة كوحي ورنا يا مركا عجائبة والنبي محمد النبي عليه السلام وأنا لي ربط شعله هنا حسوسيه من ده نبي جوي بده يحكون رسول الله هيو حلي بن جبسي وإحنا ما هيستمر يقول يبي يبدأ صار وحتى لجريامي ما هذا يقول ترى كرش نبي جوي عليه السلام يحكون يقول يجي محاك جبسي إيه هذا مثال كلا الله ما حدا وريان مسلمين تعاوى إنك صاع عاوية ثالثة إنه قول الله الناس مركي واحد يسكون مشكور الله وحكب حصل قف كيا ودي في يسكون مشكور الله لكن النبي يقول عليه السلام محاط هاي ستاني في وحي الوحى ريسا قع يقرف والله باش يكري وقع يقرف سوق دوكوري لبدي لبدي يقول لك كاني سوق عكاد بيتين ويدي النبي عليه السلام وريا يجي يسكن لبدي الهنبا لقصة وصي كدي بناو حلسو يجي قدين بوكوري سوي يبسو قدين تا وحلو وشفو باب كينا نبي يقري عليه السلام ويسوقو كراعي markaasii intu garab ka saaray ugu yaraadaba soo xaabayso inta soo xaabayso xaabada iibid iyada reerkaaga iyo adigaba kugu filaa gacanta sarana way ka qeyr badan tahay gacanta hoose kadib ninkii uu tagay xaab uu soo gurtay galabtii uu iibiyay 4 dirham buu helay 4 dirham master ritm buu helay meel uu ka shaqeeyo oo bari uu ka shaqeeyo tagow nabiga sameeyo calayhi salaatu wasalaam master ritm kale uu helay cuntu reerkiisii iibiyay go iyo garabkii laga iibiyay buu soo iibiyay
يوم كبدا مركا هل النبي عليه الصلاة والسلام وقف كيسني فقير كهاي وحده يبي وكش قد تجي ترى هم يجي إنه ضم وأنا ذكى وليه إنه وقف كان ويدينا لهم عاري صار وحكونا يا حما هاي سوى الله يو مركا بلاك سانه وحلا لي وحنا استمتري كل يوم حويدينا ما مسكح مسكح ما كسارنته عاصم ما كسارنيه والله إن دود يلا بده قط ما هاي صار هذا مباراة والله والله غني ذاته والله هذا ناتها كل يوم حكوا فيلم waxa kugu filan internetka aad haysto maal naxmada samadka adduun xilliga la joogo dadku sidoo kale naxmeeyeen horaba way soo marin bashariyada wuxu kari karaa qofku waxuun wuxuun bal taariga ka saar luqad ingiriisiga arabiga iskirta ciidda ka batay adduun yaala bal lix bilood oo kari xoog ah saaro hadawna dadka haa u ilaado warar aad baray dhul ca ka dar diyaa marka waa sida walaal qodobkoodu muhiimsan dal yar u soo jeedinaya wax weeyaan war inta hayso oo ku tasho inta hayso ee Ilaahay gacmahaaga galiyay intaasoo ka fikir sida uu qarxin lahayd intaasoo ka fikir sida uu ugu noqon lahayd intaas dadku wax ku noqdeen hadii ma jiro in nin gacan qabtay oo hadduu jirana waa Ilaahay naxmad uu keenay laakiin asalka qof waa inuu isagu isku tashado isagu qaho isagu kufo isagu dhaqaaqo adoo ma san tahay Hamza Habib Hussein oo ah macallin iyo waxyaabo kale naqabto ee naqabtana ka jira magaalada Hargeysa ee Hamza aad u mahadsan tahay walaalkay sidii wanaagsan oo aan shaqada ugu qaban qaadatay adoo ma san tahay aniga iyo waxaan jecelahay asxaabteyda ee ka saaxiibay adoo ma san tahay insha Allah ta'ala barnaamijkan aan dib ugu kulmi doona waxa su'aal qabo halkan hayno ugu dhaafan hadii ee degmo assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh ayo walaal ma tanfi